بسم الله الرحمن الرحيم أرضو قيني إيقاية وحان قادان إن عاشق كوبي تبنات ألف ماي أبصوماليقة حرفك وحان قادان إن مانتي لا مكا قرال حطون هدي إلا إلا أرضي عشر كي كوبية تمناد وي عشر كو حيوان كنا بحالو قد واقعي أشرك تمون إي كوات أي الله قد واقعي وحان أن أخرين دا دال دا دير دا ديس دا دار دا لوم دا dim bil da dik da derer waxaan u hingaadi karnaa xarafka dhaal ee erayga dhaal waxaan u hingaadi karnaa da a la der waxaan loo hingaadinayaa da e ra shorom shor dis waxaan loo hingaadiyaa da i sa da waxa loo hingaadiyaa da a ra dum da u nga dimbil da i ma ba i la dik da i ga derer da e ra e ra marka uma baahna in badan loo macneeyo qof Soomaali ah erayada maxay yelay eray ahaan waa isla fahmi karaa luqadda 108 marka muhiimadu waxa weeye qaabka qoraalka inaan isla fahmi karno marka da dal da dere da dis da dar da dum da dimbil da dik da derer ashirkani halkaas ayuu ku soo idlaaday ashirkii koob iyo tobnaad ashirka tuman i koowaad halkaas ayaanu ku joojinaynaa insha allahu ashirka dambe ayaa inoo ballanaa insha allah firdowsa ardayda